markii qorshaysnaa madaxweyne qoorqoor iyo madaxweyne lafta gareen shirqoolkii madaxtooyada ka dhacay, ciddii ka dambaysay xilligu uu dhacay iyo sababta keentay xasan shiikh oo dhex taagan madaxtooyada in si toosa laysu farsaaro saraakiil badan oo isbitaalka taalla, arrin xasaasi ah iyo sir hoose oo aanay cidna ogeyn lagana ilaaliyay saxaafadda, iyo shirqool weyn oo dhimasho iyo daawac ku soo dhawo barnaamijka Siina Sheergarey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhabaan wadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Waa wanaag Cabdax Burri barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshadu ila ku soo dhawo barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe u saar, barnaamijka like ku bow, eegay aragtidaadana xagga hoose commenti ugu reeb haddaad xarta caasha qabataan si share garee barnaamijka. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed laga qariyay iyo shirqoolkii ka dhacay madaxtooyada kadib shirkii jaraa'id ee xasan shiikh iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedadu ay qabteen. arrintaasaan idinka daba geynayaa. Shirka jaraa'id markii la qabtay kadib maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Xaggee bahashu ka bilaabatay? Ayaa isbitaal ku jira? Xaaladduse maxay ahayd? Shirqoolkana muxuu yahay? Fiidiyowga afka soo raaxay ku soo sheegay in mishan uu ka dhacay madaxtooyada maamul goboleedada iyo xasan shiikh sayno ognahay inta day siyaasadda ablaableysa ama dhegadhegaysa oo sideeda dhegta dhulka u taablo waxay ka warhayaan in shirkii lagu kala kacay. Ajadaha shirka la isugu yimi ee xasan shiikh ujeedadiisa wuxuu yidhi, dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuban baa aniga la dhubo weyn. Nin waliba dhaan buu watay, maamul goboleedaduna dhaan bay wateen oo sibay wax u doonayeen, xasan shiikhna iyo kooxdiisuna si bay wax u doonayeen. Ebel ku soo dhawaada, maamul goboleedadu waxyaalaha ay xoogga saareen waa lafta garan iyo qoorqoor iyo dani oo qaybta magaraysahay internetka iyo zoomka kaga jiray, isgaarsiinta kaga jiray. Ajandayaashii xasan shiikh la hor dhigay waxaa ka mid ahay horta xukuumaddu siday u dhantahay in meesha laga saaro wariya ilaahiya, wasiiradan aad soo magacaabatay iyo nidaamkan aad wadatid iyo xataa ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro xukuumadda. Waliba muhiimadda ugu weyn waxay ahayd xukuumadda wasiirada lasoo dhisay oo dhan in la tirtiro oo meesha laga saaro, oo la dhiso xukuumad iyo wasiiro iyo golo fulin oo loo dhan yahay. Loo dhan yahay macnaheedu waxa weeye maamul goboleedada madaxdoodu ay raalli ka tahay. Qodobkaasi qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in golaha amniga qaranka, hay-adda NISA, taliyaasha ciidanka dhammaanna arrintaas laga wada tashado, mahadsalaad ugu horreeyana in meesha laga saaro. Waana halka arrintu saatu ka qulantay oo mishku ka dhacay oo laysku fara saaray oo waxa weeye rag badan oo saraakiila hadda isbitaal lagu jiifaa. Arrintaana ilaa iyo hadda saxaafad og iyo cid ka hadashay arrinkaas xasan shiikh geed dheer iyo geedkaan wuxuu fuulay arrintaas sidii waxa weeye hoos loogu dhigi lahaa. Halkaa markii giraantu batrinisi waa la ismari waay. Ballankii hore ee lagu soo ballamay ee meesha loo wada yimina waxay ahayd in arrintaa la fuliyo. Xasan shiikh muxuu watay marka? Xasan shiikh isaga muxuu ajandaha uu watay iyo ujeedada iyo kajeedadu maamul goboleedadu isugu yeelay maxay ahayd? Waa inuu beesha caalamka iyo qolyaha banka iyo meelaha cunnada iyo gunooyinka iyo qabshaqabshaxdu ka yimaadaan uu caalamka tuso, yidhaahdo anigu xasan shiikh ah iyo maamul goboleedadaydii waanu heshiinay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, hawshaas inuu si toos ah u banqaraysa u shaaciyo oo caalamka tuso oo yidhaahdo anagii maamul goboleedadu si macnaha, maadaama hadda meel walba kab laga geliyey oo meel walba xasan shiikh waxa weeye kasoo xidhantay oo abaal waliba xidhan yahay oo qolyihi deeqaha bixin jiray ee loo yaalla waxsiyadii ay xidhan tahay. Arrintaas horta ujeedadiisu waxay ahayd in uu nimanka isku sawiro. Shirka markuu bilowdayna dee ma rabo inaan waqti badan in kaga dilo arrintaa, waad ogtihiin waa lagu kala kacay. Xasan shiikh wuxuu nimankan kula ballamay arrimihii markii hore nimankan ay isku ogaayeen oo dhan wuxuu yidhi dib inoogu dhiga.
qorqor ba hadla waxa warda arintay noocaasa dib inoogu dhig lafta gareen ba soo booday in wasiiradan iyo dimuqraasiya arrimaha kan aan nagu ogeysiiso dimuqraasiya xukuumadan dib arintaa iyadana dib inoogu dhig qorqor ba soo booday bal arintan wax walba xasan sheekh wuxuu yiri dib inoogu dhig waxa ognahay qorqor inuu shirka ka baxay oo iskaga tagay markii labaad oo shalay ahayd macnaha in lasoo diraaldiyo wasiirada inta cid loo diray dhibaano lasoo bariyay markii dib loo soo celiyay denina isagu sidaa garas haye badee awalba suuq buu kaga jiray internet buu ka jiray internetkiisii dansaday intaa dabadeed waxaa dhacday xasan sheekh wuxuuniyaho maxamedin sheegaa waxba waxbay dhaamaaneen bal arrimaha iyo waxa isku diidanaya waxaanu kala diidanahay noo jubtay shir jaraa'i bal aynu qabanno waad ogeydeen de abaar abaartii hebel baag abaaraha halkan ka dhacay wax alaale wax ajanda ah oo shirkii kasoo baxay oo ay ka warrameen miyaad ogtiin wax heshiisoo laga sheekeeyey meel ka warhaysaan abaar iyo halkan ka dhacday iyo sheeko qurux baa ummadda soomaaliyeed loo shtay shirki jaraa'id marka uu dhacay kadib maxaa dhacay marka halkaa weeye halkay baashu u dhimatay shirkii jaraa'id markii laga baxay nin mahad salaad soo diray oo mahad salaad abtigiisa waxaa loo ogtay mahad salaad iyo kooxdiisii iyo dadkii la midka ahaa in intii madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu joogeen in madaxtooyada aanay food soo gelin oo laga ilaaliyey nin mahad salaad abti u yahay abti u ah mahad salaad abti u ah ayaa wuxuu bilaabay dagaal marka madaxtooyada waxa ku jira qoorqoor iyo lafta gareen baa loo dan leeyahay faraxaa laysula tegey muhiimadda mahad salaad iyo kooxda tan madax kutida ah ee waxa weeye daalimiinta ee damushaab iyagu waxay ugu talagaleen walowda wax anu dhammaantood madax kuti wada aqaan laakiin damushaab way ka sii daran yihiin damushaab waxay ugu talagaleen meeshan in xabadi ka bilaabato rasaas laysweydaarsado hadhowna la yihahdo alla yarxama lafta gareen iyo qoorqoor xabadaha laisweydaarsaday xabadihii bayna ku dhinteen labadaa madaxweyne alla yarxama raxiim halkaas ayaa mahad salaad iyo masaari iyo magaraysahay kooxdii daalimiinta ahaa ee damushabaab iyo mahad karatay shaxdaasay soo jeexeen ninkaasaa lasoo diray ninkaasaa marka wuxuu bilaabay dagaal lafta gareen wuxuu watay waxaan ognahay inuu ciidankiisii istaa madaxtooyada la galay ilaalidiisii lafta gareen meeshaas meel laysku aamini karo sidii horemood oo halagu dilaa ka dhacday sidii horemood oo halagu dilo lafta gareen iyo qoorqoor labaduba waa diideen inay ilaaladooda khaaska ah ay ka hadho halkaynu ognahay berigii uu ninkii maqrasaayey xabiibulmalaayiinkii farmaajo uu joogay madaxtooyadu inay abnaahay maamul goboleedada iyo madax kasta oo timaadaan waxa weeye si nidaam ah ay u geli jirtay oo ilaalo iyo bumbooyin isku xidhi aani jir laakiin lafta gareen iyo qoorqoor waa diideen ilaaladooda khaaska ah inay ka hadho abadan bay yihahdeen isku ka aamini mayno wadahadalkii kadib maxaa dhacay shirki jaraa'id markii la qabtay kadib ninkaasaa soo galay horta faraha laisula tegey wax badi ma dhicin ujeedadu laakiin waxay ahayd in ninkaasi waxa weeye xabad la bilaabo meeshaas ninkaas markuu buuq iyo dagaal iyo feer bilaabo oo maqaasa qoriga cabaysto in ay xabadii bilaabatay ahayd deedna dabka laysa saaro deedna hadhow la yidhahdo alla yarxama qoorqoor iyo lafta gareen ilaahayse ma qadarin ninkii hadda waa xidhan yahay ninkii iyo niman kale baa la xidhay oo xabsi bay ku jiraan maqaasa eegey oo dawaqowda maqashay waxnaha u qaban laakiin mahad salaad maadaama uu yahay ninka lala dagaalamayo maamul goboleedadu khaasatan qoorqoor iyo lafta gareen ay leeyihiin waxaan ku sheegnaa khilaafkii ugu horreeyey ee markay soo fadhiisteen shirka ay wada hadleen iyo wararintii ka wada hadalnay meel noocaa nooca ahayn meel xitaa magaraysa arrimihii amnigu kow ka ahaa mahad salaad waryiri ninkaan ummadda soomaaliyeedna ma rabto annaguna ma rabno caalamkuna ma rabo ninkaan horta xagga amniga marka laga hadlo ninkaan waa number one saraakiisha iyo agaasimayaasha xagga amniga la bedelaya uu kowki maadaama xaal mahasala halkaasuu marayaa wuxuu marayaa madaxtooyada dhexdeeda wuxuu doono inuu ka fulin karo laakiin lafta gareen wuxuu watay niman tababaran oo ilaalo ah oo ariiro maykidaale ah oo shaasu laba rogaya oo maqaraysahay
gacan iyo baad baa sidii laisugu waday dhulka laisgu dhigay. Horta baad baa laisula tegay, hal xabi ma dhicin, laakiin baad iyo bastoorad iyo qorig liifkii waa raaxada laiskaga qaada. Saraakiil badan oo madaxtooyada ka tirsan baa caawa isbitaalla taalla. Arrintu markii halkaa garaantu batarinaysay oo muddo daqiiqada afraha laisula tegay oo wixii ilaahay u qadaray dhulka ku dhici karo ay ku dhaceen oo lafta gareen iyo qoorqoor suweel laga qabtay ya ayaa xasan shiikh iyo dimuqraasi nimankii madaxtooyada joogay oo hababar baa dhacay, hababar hababar. Odayg waxaa la sheegay isagoo hal kabsiita kabtakalena cagacad yahay inuu madaxtooyada bartigeeda caranayay waa xasan shiikh. Arrinta xasan shiikh waa shirki jaraa'id markii la qabtay kadib weeye arrintan waxay dhacaysa. Arrintan xasan shiikh wuxuu yidhi maxamed ii sheegaa ceeb waa laba af maroojis ilma adan yar hadda nuushir jiray aad ka soo baxnay, ninkanna waa xarig uu raalli ahaada arrintanna ay sidaa ku dumin. Xasan sheekh waxyaalihii uu lafta gareen waxa weeye uu ka dalbaday waxaa ka mid ahay inuu yimaado meesha riyada baydhabo, xukuumaddiisu inay baydhabo tagto, in ninkan yimaado isaga iyo ninkan yimaado qaatilkii weynaa mujrimka ahaa maxaa magaciisa magaciibo ummadda soomaaliyeed lan jiray abu mansuur roobo iyo isaga in baydhabo lagu hadalsiiyo oo baydhabo lagu heshiisiiyo oo guddi wasiirka arrimaha gudaha fiqhi hogaaminaya inay xaggaa yimaadaan. Gaashaanku u tuuray lafta gareen, isagoo afka abuurkiisii diinaya lafta gareen buu diyaarad soo raacay. Fiqhi baa ka daba yimi oo yiri warniyow arrintan iyo raxma ku sheega, yidhi adiga iyo xasan sheekh toona kama soo digi kartaan, iska daa adiga adiga iyo xasan sheekh baa ka soo digi karin. Dadkiina dabcay arrintaasina waa arrin laalan, maalinay noqotoba qoorqoor iyo lafta gareen arrintaa way ka hadli doonaan, ama berri ha noqoto, ama saac dambe ha noqoto, ama bil kadib ha noqoto, arrintaas waa arrin jirta, waana mishin iyo qorshe loogu talagalay lafta gareen ama qoorqoor in labadooda midi ku dhinto meesha, ama labadoodaba lagu dilo. Xasan sheekh xaguugu maqayn maxay tahay sababta uu Nairobi u aaday arrinkaana waa idin ka dabagelinaya barnaamijka barnaamij xiga ayaan idinku falqeyn doontaa inta dubu kulmi doona waxa ka tagaya warsan iyo nabaadiino iyo damshaab oo gabalkeedii dubay ummadda soomaaliyeed oo mid ah iyo qalbiyadeena ilaahay burcadsu mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.